بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا هناك سنة داود جالد الهمتين فاكونا سوى دوادا برنامج كيني مرتضى يتضباطك او عرابة مالين تانية ساعدنا وقليدة كغسو باهنو تلفشي كان صومالي جنال استوديو سكويا لما قالد لندن داود يال البرنامج كامان تاو حكو قادا ديق دونا شركي دوان تاكدا عي مقالد لندن الوقب تهي صوماليا اسر مركات اللوغة هدلي الرماح صوماليا يوحا وكسو قبق قبوبي وحانا اقلا قيم قادن دونا مرتشرف هادو قيم بدن واي كمدهين و gudoomiyaha ururka dhalinyarada isboortiga ee dalka boqortooyada ingiriiska waa abdi waa abdikariin xasan seef oo ku magacaabay abdadeeg iyo sidoo kale abdi xakiin abdi oo isaguna farta ku magacaabay oo isaguna maartay ninkii looga yimid ee dalkaasi isweyn isla markaasna martay ku ah dalka ingiriiska sidoo kale qadka telefoonka waxa isaguna si wanaagsan in laga qayb qaadan doona waa sheekh abdul qadir maxamuud iyo sidoo kale liban oo iyaga qadka telefoonka si toos ah in laga qayb qaadan doona barnaamijkeena martida iyo todobaadka markana waxaan leeyahay dhamaantiin ba ku soo dhawaada barnaamijka martida iyo todobaadka بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم مركه أوه الرئيس تلوى وكسلام يا سومالي جنرال دتك دبده يجودها برنامج ك نقد داونا يا سومالي عندنا وسلام يا إنجنيير كبرنامج كنوضنا وسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ويح إن daawada yar sida aad la socotaan ba todobaadka inuu ka soo gudubnay magaalada London waxaa shir lagu qabtay dadka Soomaaliyeed ama dhamaan shacabka ama annaar masuuliyiinta Soomaaliyeed oo iyagu markaas looga hadlay arrimahooda iyo sidii mustaqbalka dowladnimada loo adkeyn lahaa iyo sidii waxyaabaha laga qaban lahaa shirkaas ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya gaar ahaan dowladda ku meel gaarka ah iyo maamul goboleedyo ay ka mid yihiin Puntland iyo Galmudug iyo Ahlus Sunna wal Jamaa'a sidoo kale waxaa lagu casuumay maamulka Soomaaliland isaguna ka soo qayb galay shirka dhamaan shirkaasi intuu san bilaaban shacabka Soomaaliyeed waxay ka muujinayeen walwalaad oo fara badan iyo arrimo badan oo la isdhexyaacay oo ku aadana in dalku uu gali doono maxniyad iyo sidoo kale in maareynta arrimo oo aan wanaagsanayn ay soo foo saari doono shirkana looga arisan doono marka shirkii markii uu bilaawday isla markaana uu dhamaaday waxaa markaas bedelay arrimihii dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen iyo fikradihii markaas la aaminsanaa oo si kale ayaa markaa arrimuhu isku bedeleen haddana barnaamijkeena waxa ku qaadaa dhigi doonaa maxay isbedeladii shirka kadib yimiday iyo fikirkii hore loo qabay muxuu ahaa maxaase keenay in fikirkaas hore loogu qabay dadku ay aaminaan isla markaas ay durbaba la soo baxaan arrimo noocaas oo kale marmarka uu horeysa in saaxiibka in abdadeeg waxaad la socotaa in shirka markuu bilaabanay barnaamijka qayb ayaad ka ahayd oo waa nagala qayb qaadatay in badan shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka dooday ama isdhex hadaladii isdhex marayeen dalka waxaa soo foo saari doonta ama shirkan uu culayska saari doonaa sidii dalka maxanid loo gelin lahaa balse shirkii markuu dhamaaday waxyaabihii la sugayay mas leedahay weli way qarsoon yihiin oo weli wixii dadku ay ku taamayeen waa weli wax qarsoon oo lama soo shacab bixin mase isbeddel ayaa ka muuqda shirka iyo wixii la aaminsanaa tulwey waa runtaa waxaa jira horta laba arrin ayaa isdul saaran arinta ugu horeysa ee shirkan bil ka hor anagu laba isbuuc barnaamijyan adiga kula galnay tulwa ah iyo barnaamijyo kale toon la galnay Somali Channel waxaa meel walbaba waddanka Soomaaliya gudihiisa dibadiisa waxaa la isla qaadaa dhigayay war shirkan muxuu wadaa u dhali doonaa marka ugu horeysa waa qodob qolaa tiri ha laga warsigo qolana waxay lahayd shirka maxmiyad ayuu keenayaa oo shacbigii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed ee jiray haba iska yaraadee waxaa la gelin doonaa ama dalka la kala qaybin doonaa ama maxmiyad baa la gelin doonaa ayaa la islahaa laakiinse arrinkaas alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay mahadiisu waaye ma uusan dhicin shirka laba arrin ayaa dadkii ay u arkeen amaba ka soo baxay arrin waxa weeye sidii loo filayay markii la guda galay ee shirkii uu dhalay ajendihiisii wixii sidii loo filayay wax annaga wax ku ool ah in ay ka soo baxaan ayuu wuxuu iska noqday shirarkii Soomaalida loo qaban jiray
أوكله عادي أها لوسو قبته صدره جيبوتي إمبغاتي السودان مصر شركي لوسو قبته أوكله يو أنيجا يقولون موقدي مركي أورنام هذا مدة كله لباتن يو أفر خدوم أيها الشركة كسبها وحنا ما واحد يرير إن كتبته ما دام وقت جا ونعريد يا قد بغنا قد كتلف يقول الجيران شركة وحال راعي دولة إنجليز كا أي قصة ما يسي فولو أب جيبوتي كمبال أكورد يجرو برينسيبال يتروى تحرعينا رود مابك مهم دي ساتا قصة كوبا waxa ugu weyna markuu shirka furmay subaxii 90 dii waxa ugu weyna oo meesha la isla qaada dhigay oo laga hadlay 42 dowladood iyo ururada kale yimid macal ururada waxay gaarayaan 52 waxa la isla qaada dhigay oo ugu weyna danta dawladda ingiriiska ay leedahay ayadoo taa tixraacayso saddex walxood ayaa ugu muhiimsan politikalka siyaasada educationka iyo security-ka marka waxa ugu muhiimsanaaday Soomaaliya in gacan lagu qabto macnaha marka lagu leeyahay wax badan bay noqon kartaa siyaabo fara badan oo dawlad traditional-ka inta laga baa federaalka dawlad loo dhiso ayadoo lala dagaalamayo dawladdaas laga tixraacaya burcad badeedka wadanta ingiriiska meesha ay ka soo galeyso caalamka nadaltoodii waxay noqotay ashabaabka iyo nimankan burcad badeedka tan kale waxa dawladda federaalka ayadoo la raacayo Jabuuti iyo Kampala Accord iyo Garowe Principle in la adkeeyo nabadgelyada dawladda federaalka ee haddeertan kumeelgaarka ah ay ku tilaabsatay wixii ay qabatay oo nabadgelyada in la adkeeyo sida baladweyne baydhabo magaalada Muqdisho waxyaabihii laga qabtay sidaas daraaddeed waxa kaleeto uu ka hadlay markuu ninka Prime Minister-ka Ingiriiska uu ka hadlay arrintaa hadalka waxaa qaatay asagana Ban Ki-moon oo asagana ka hadlay ciidamada in ay UN-ka la ansixiyay oo jooga 11 xoogaaga jooga 1000 in laga dhigo 18,000 600,000 si loo gaarsiiyo ciidamadaas ayagana si la soo afjaro xilliga kala guurka siyaasadda oo la rabo baarlamaan cusub oo 2025 marka ma waxaad leedahay shirka go'aamada laga sugeeyay ee la rajaynayay kama soo bixin wixii la filayay kama soo bixin laakiin waxba waxbay dhaantaa wax wax la gaaray go'aamada waa la gaaray 4 qodob oo ah dawladda in la taageero xilliga kala guurka road map-ka la raaco Kampala Accord la raaco Garowe Principle iyada oo inkastoo loo dhameyn haddana waxa waaye in lala dagaalamo in burcad badeedka markii la soo qabto lagu xiro waxa la yiraahdaa Soomaaliya wadamo ka mid ah waye waan ku soo noqon doonaa Cabdixakiin balanqadka taleefanka ayaa waxaa si toosa ugu jira waa Sheekh Cabdulqaadir Maxamuud oo isagoo si aad ugu mareelay shirkii ka dhacay magaalada London isla markaana si aad ula socday Sheekh Cabdulqaadir meel maqashaa salaam alaykum waraakum maqlaan Sheekh Cabdulqaadir waad la socotaa kuna barnaamijka waxaan ku furnay iyo Soomaaliya bilowgiiba waxaan kaga hadalnay marka adiga maxay kuula muuqataa shirka dhamaadkiisa iyo waxa la filayay kasoo baxay بسم الله الرحمن الرحيم ولا هرت وحي الى موقت انت نجلين ان يرى كوكوبان انك اراه دو شركة وحن كقر انت لقبنين ولا هرت شركة وحن كقر بروسيس سوس سعود يكون من يسدات بغل يسدات ان يافرت يسدات ان يشنتي قايد كم يدوي شركة هذا والله قلت لك علي سوماليا ان ما ركتي لغو قبص ضعم لغو قايبيو لغاتيكو محميات taasna wadgaranaysaan beesha caalamka waday khaasatan westiga ayaa Berlin Soomaaliya shan ugu qeyriyey sababtuna waxa way waa dhul istraatiiji xagga badda iyo xagga bariga xagga badda wadgaranaysaan masalan dhulkan hadda Soomaaliland loo yaqaano iyo dhulkan waqooyi bari loo yaqaano waxaa ku yaala saddex dekedood oo muhiim ah markii lagu daro Jabuuti iyo Soomaaliya kamid ahayd intayn qeyrinina baabulmada bay ku taalaa waa muhiim
بربره وحي كتها البحر الأحمر ومهم وصوصه وحي كتها خليج العدن إيه بحر العرب ومهم وأنا جدك أدونك برتميه سبرة سي وستيقا ما باش عالم تعدي حوق بضن أي أوكان تروشو أكيد في مخي مرايا هذا في رسو حقا بدا هنديقا مثلا بكده مقدشو هي تنكي اسماعي يتن مركا يتن بوص السمركة لغو درايان ومهم مركا صمالي وحي تهي إن إنديا نوشنا لغو كنترولي كرو بداهن كلو كورانا رسيقي لغو كنترولي كرو حاجة برغانا أفريكا هداي النقاطو نورد أفريكا إيو صوت أفريكا إيستيقرا ولغو كنترولي كرا مركا تاسا جيري جرتي وحو كدو هدنا دول كلية هاي بقالة السوغو جيرا حاجة حولة مثلاً جيل أو جوب بدنا دوك أنا سماري على جهلا ولو كانوا لي هدايا روت قرن إنسان ولو كانوا لي معادن أي بترول كي كمديهين إيو يورانيوم كي يدهر يوح كسرة مرجع قيد تاس هرة قيد وقت إن الفيلا سيي كينيا رسير داريا يهود نوح على سيي إثيوبيا ومرجع كذا إذا شو كاس برلين لبوق تين تاس المرجع دبس عطاء أو على سيوي قيد حال بدي استراتيجية ده إمبلانك أي وطن باش عالم خاصة وقت بوجامين أيوب أمريكا لبعض ما حدش كده يكون يتغاش الكلمة تيجي الدحان وطن حتى لبكون أيوب لبي يترنكا مركا تي كوي يتغاش الكلمة بارتان عن كسر لي وكسر جديد يقدر واحد عادي بيس بوربي مرايكن كوجامين أي باش عالم كا إنه قد يكتب الصومالي عشان وكسر قبنا أيوب حلي يراه ريستورهم يعني أوبريشن كي رجع لنتا intiin wax la abuuray oo dadkii maatay fox kala saaray wadanka ayaa u soo galay wuxuu ku soo galay amar la'aan asoon caalamka kala kala tashanin waad garanaysaan markii dambana waxaa loo bedelay unitas iyo unitam ayuu ala kulli hal yaan hadalka ku dheeraanin taas marka waxa ka soo wareegtay 12 sano ama 20 sano markii uu ku guuleysan waayo saga cararay ayaa waxana la ku dabaqay istaraatiiji caalamka jirta qolada labaad oo lagu dabaqay baanahay waxa kamid ah qolada lagu dabaqay Iraq isradiyada saxay waxa la yiraahdaa al fawda al khallaqa dadka in la isku diro oo jabhada ay noqdaan warlords oo islaayaan oo amniga la waayo si marka dhaqaalaha u burburay iyo horumar ay jireen dadkii marka ay is dhiibaan waxna qaxaan waxna dhintaan waxna laakiin shaa Cabdul Qadir hadii aan ka dhaxgalo in tan Iraq iyo tan Soomaaliya way kala duwan yihiin oo Iraq waa kulli dawlad dhisan oo markaa waxay ahayd dagaal lagu qaaday si kastaba loogu qaaday laakiin Soomaaliya muddo 20 sano ayay dhibaato iyo fowdo ay ku jirtaa oo dagaal cid ku soo qaada ma jirto markaa laba wada ayay kala marayaan marka meesha leedahay Soomaaliya maanta shirkan loo qabtay faa'iido weyn ayuu u leeyahay wax fiican baa ka soo baxay balse wali waxaad leedahay sida loogu baahnaa shirkan kuma soo dhamaanin waa arrin taasi ka yahay jawaab raba xogaha way kala gadisay yihiin laakiin labadooda dagaal waa jiray taas oo restoran balu soo gabanayay tanna been baa la sheegay waxa la yiri maaragtay khatar bi caalamka ku yeelo nugulada haystaan adoo ala kulli hal fowdan khallaaq ayana waa lagu dabaqay anaga dhinaynaan waa lagu dabaqay laakiin anaga maxaa hadda keenay shirkan la qabto dhowr iyo toban sano fowdan khallaaqadii la dabaqay baa hagaagi weydo ilaahay uu naga badbaadiyay dadkii waxaa dhacday xagga baa la gaaray oo dadku waa nool yihiin inay baabayaan balu maleenayay ilaahay baa badbaadiyay dagaalii hii waa socda oo ku dhacaya telecommunication hadda tirada xawaalaha hadda tirada yaraha hadda tirado haddana waxaa jirta operation kan markii la rabay macluusha lagu sheegay wadanka aan jirin oo run ahayn oo fox kana la saaray ayaa la rabay in la fuliyo tiina ilaahay wuxuu ku badbaadiyay turkiga oo horumar keenay iyo dowladda carabta shacabkooda qaar ka mid ah oo iyana keenay xagga gargaarka bini'aadamka tii markay ka baqeen baa beesha caalamka oo diyaakiina loo dhiibay kiin xagga siyaasadda loo diiray toogiin xagga militariga oo fowdal khallaaqada ayaga ma aragtay fulinayay ayaa lagala wareeyay oo maanta lagu qabtay shirka London taas marka sidaasan ka qaba in ma aragtay istaraatiijiyadaas ay kamid tahay laakiin hadda wixii kasoo baxay weli mugdi weyn baa ku jira inkastoo dawladdu ku meel gaarka madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraha ay ka hadleen iyo wasiirada ay weli ammaanayaan ay leeyihiin waa badbaadnoo khayr baa ka soo socda kama soo socdo wuxuu sababa soo soconin dadkii rabbi horta waa khayr waa laga rajaynayaa wuxuu sababa soo socday waa ku waafaqsanahay martidaada sida maaragtay uu tilmaamay waxaa jirta horta dalka la isugu yeeray dad ay soomaalidu wada dhan tahay maaha
شعب القادر وخصوصا نقطة لقد كسيدة توس أوجر وخصوصا لابن دونا إن وحن أوجد بيا عبد حكين إن عبد حكين أدرك تأكل يدور دو بشع أي مرة يسوق يفكر ذا لأمين سنة ما حد قدر له هيد عم قدر له الله وشيء أدرك إن فاهمين مدو قرر يسوق حوي إن وحلي شركة هو بوزيتيف وبلاو بكى شركة هرلوكا بنجر وحلوكا بنجر ودم أفريقيا ودرسنا الله سيد جيبوتي إثيوبيا كينيا تو يكيد وانت مدام دولد انجليز كدولد وانت يوروبيانا بلاوين ان اي سوماليا هاد اسوجيستان اي اركان لما توين كتعلمش لكن تدكو حين سويدين وحيطة انجليز محوكو دا معسين سوماليا مدام سوماليا هاد اتحادتك او قبضان اي سوغل اي سوخور به يوروب وعطيه او قبضان اي لما تدكو قده كتعلم اي تهي عشواب بكا لانيرا دي يريرا مدام اي كو ودامالان اي كو لباتيكو اركان نورشي لقبسان لايين بعد ما عين مكا اني كو بيران اني مكا يرادا الشباب قده مكا انجليز داد كيروبيان كو حيد درسين امي راديين رسيرج كو سمين وداد كي لانيرا دي رادا ودن كان اني كو نقضين سوماليا وترين كسو قاتين لمكا الشباب اما حقا الوصو ترنجري اما كسو نقضين ماريتي محلها داد كافناتي كده حق جيركا مركا ودن كسو نقضان حقا بان كرام كسو بان كرام ودن كيني تحس هو واحد يوروب لأن حد إكسيميين إكوا هلان لكن عبد الحل كان ما حكى يوروب إنه يصير جنب تصم يصير ما هو عنو كلا اللي جمدا ما حكوا قصب كلا طبعا لا تصل أي بروبرسنت هاي ويركين ويلسعدين حلي بدل أو حلاقة كم كلا أي جري حل كان ما حكى أنا مركي وها رنتن أي كل اللي يوروب إنه أهل ما عنو كلا أي وش جستار ويا هرب حيا لك ويا كل دوين وحيا كل دوين حا ويا هرب مين جري وحسن أو فيناتك واه ويا هاد ودت قبائل سكوه استصمالي لكن هادو حاجرو وحجرو وها صوبحي جروب لي راه حق جيرانا جروب كي دنيرادي دن وحي عادين مركه سوماليا اني كوبيران بكدغالمان ايو لو تسايو ان عدو لو لدر راح صح مركه دنيرادي مركه ودن كان كسو نوقدان نها كسمين كان ودن كي مركه دغيين او منجليادي كو هيلين او شرعيه لو سي دغان كو وخبرش كو هيلين اني كسمين كان وحيالا حق كجرا سوماليا اني سو قرحيان دباتوين كي اوغيستان داتكي ودن كو لها marka dad badan haddii yurubiyanka ee Denmark horeeyso wixii taageeyeen wadankan muslimka ayaan loo keen xaq jireenka barki dadkii wadankeena keenay wax barnay oo dhalinyaradii ahaa ka faa'iideysan lahayn haddii ku noqonayaan Soomaaliya kasoo dagaalamayaan Soomaaliya dhumka kasoo dhama dadkii ka badbaadanay kusoo noqonayaan wadankeenii waan ugu qarxin karaan dadkii ku dhibaateen karaan marka waayay hore waxa jiray wax qabaa ilaa Swiss laakiin haddii ka duwanta arinta arintu waxa uu soo bedeshay leedahay marka dadka soo horjeedo dadka soo horjeedo dadka warka soo horjeedo exactly oo dowla ayay u yaqaan magac kale u sameysteen magac kale u sameysteen waaye in abdullahi in shirki hadda dhamaa lagu qaladay dadku in badan buuq badan ay maskaxdooda ku soo noqon baray inta shirka bilaabo waxa isugu diinayeen Soomaaliya marka mu wanaagsana maxamed in la geliyo maxamed iyo wax la mid ah dad badan ayaa aaminsan in maxamed la geliyo ay ka wanaagsan tahay waxa haatan taagan buqulo muuqata marka dadka fikrada ay kala wataan inay yihiin mid macquul ah bismillaahir rahmaanir rahiim waxa waye marka ugu horeysa sheekha ayaa rabaa inaan mid u sheego leenka ku jira aya taa waa waxa waxa waye dadka maxmiyada Soomaaliya way jilcday 22 sano ayay dagaal ku jirtaa oo la haystay dawladaha caalamka oo fiirsanayeen dawladaha ugu weyn way fiirsanayeen dawladda turkiga ayaa dawladaha islaamka ugu weyn ayadana kamid ah markay hadda soo gashay ay timid yaa dawladii kala ogaadeen ninkii ugu horeeyay ilaahay baa weyn ee soo gala ee prime minister ee madax ah yimaada dawladdu ugu weynayd shirkan maadaama dawladda ingiriiska ay tahay dawladda insurance-ga maraakiibta ugu weyn company-ga halkan uu ku yaalo lot danaheeda ayagoo idoo fiirsanaysa iyo waxa badaha ka jira caalamkana ay fiirsanayaan al-shabaab iyo xad jirka iyo waxa ay diidayeen annaga waxaa nala rabaa in nala tuso laakiinse waxa ka weyn danteed weli waxaana ku caddaynaynin in uu dhiman yahay shirkan shir baa ka dambeyn doona wax walba wixii Soomaaliya Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad tayo yar in loo sameeyo xildhibaanada hadda la magacaabay tayada yar 200 shan ilaa tan loo sameeyo oo Soomaali Republic tayo yar tayo yar tirama tayo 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 yarna ah tayo yarna ah ma garatay sida tayo yar
marka lagu sameeyo waxaan u baahanahay dhaqaalihii iyo waxbarashadii caafimaadkii iyo security dawladda Soomaaliya waa dad ismaamuli kara iswadi kara laakiin dibku wuxuu ka jiraa 21 sano burbur markaa ku soo jirnay 11 sanana aan ahayn ku meel gaar hadda la rabo in dowlad loogu doolaga baxo annaga waxaan u baahanahay dhaqaalaha iyo caafimaadka waxbarashada iyo sukuuridka in laga kabo laakiinse waxa la yiri orgiga baroorta ka weyn wax badan ayaa dhiman oo qarsoon shir aan soo saabixin wali dadku waxaad leedahay marka tuunka ugu taagan yahay tuunka dadka wali ku taayay is dhiibin wax badan ayaa jira oo shirka ka sharqamiyay saddex asbado suqadera berbera golof cadan arrimo waaweyn annaga istaraatiijiyada la kashay waxaan u sheegi lahaa waa nala haystaa wali ilaa iyo haddaba hadda ciidamadeena iyo ciidamada jooga wadanka wali waa la haystaa dowlad federaal ku meel gaar annagoo ah yaa haddana aanan madax bannaanayn laakiinse waxaa jira shirkan ma aha ingiriis baa lagu shiray in layska wada raaco la ayido ummadda soomaaliyeed waxay leedahay baarlamaan iyo sharci dowlad ku meel gaar baa ahaatee haddaana wax walba baarlamaanka loo celinin oo laga falanqaynin oo la qaadanin waxay noqonaysaa shirarkii hore kale tabeel bay ku dhisay wax badan baa la karsoon marka waxaan dib ugu noqonayaa sheekh Cabdulqaadir waxaan mooda sheekh Cabdulqaadir ma qashaa halo sheekh Cabdulqaadir ma qashaa waa kulli barnaamij waad la socotaa in marka aan su-aal ku weydiiyo in Soomaaliya muddo 21 sano ka badan burbur iyo dhibaatooyin ayay ku jirtay iyo dagaalo sokeeye iyo iyadoo shaatiyo badan la isku soo gagashanayay oo dhibaatooyinka ay socdaan ilaa ma haatan mar haddii dhibaatooyinkaasi Soomaaliya gudaheeda iska xallin weysay isla markaana iyadu ay arrimahaasi dhammaysan weysay in loo dhammaystiro oo la maamulo amaba wixii nabad loogu keeni karo lagu keeno mise ku cadeyn adigu haddii sidaa u sheegtay tahay iyagoo dhameysan waayeen in loo taliyo oo loo dhameeyo la taageero waa sax laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay goorma iyaga loo madax baneeyey inay tashadaan ama arrimahooda ay ka tashadaan yacni ilaa 1991 faragelin baa ku jirtay dadka hor boodaya oo soomaalida burburiy oo noocyo badan lehna dad soomaalida matala ma yahan ilaa iyo hadda marka dadkaasu waxay wakiil ka yihiin labadii dowladood afrikaanka wadanka loo dhiibay si ay arrintan hadda ma aragtay shirkan la rabay in lagu gaaro iyo shirarkii hore loo gaaro laakiin haddii ay ahaan lahayd in daacad laga yahay oo wastiga ama beesha caalamka daacad ka tahay ayaa laba miisaan waxba ku miisaamaynin waxay sameyn kareen hadda shirkan masalan la isugu yimi sida bareshan loo saaray Soomaaliland ay timaado iyadoon 19 sano soomaalida xor fariisan iyo shirarkeeda ayay waxay sameyn kareen inay isu keenaan ururada bulshada iyagu ma aragtay ay la shaqeeyaan ama ka shaqeeya wadanka bay darasa saari kareen waxay saari kareen masalan dadka odayaasha waa la yaqaanaa been walba ilaa 4.5 wadanka lagu wada lagu kala qaybiyey bay keeni kareen gobollo afara ama afar qaybood bay u yeeran oo iyaga oga xaray dadkii hawsha fulinayay marka anigu waxaan u arkaa shirkan marka laga bilaabo February ilaa June shirka labaad la qabanayo in la rabo beesha in markhaati looga dhigo oo la yiraahdo intaasoo sano ayaan wadamada ku shirinaynay oo ayaga heshiiye lahayn weeshiin waaye hadda markaan ugu yeernay London waxbay saxiix oo waxay kusoo saxiixeen ma aragtay Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo Muqdisho iyo meeshaan wixii way furin waaye waxaan xagga ku fadhiyaa oo Soomaalida u sheegaya hadalkaanu waa duubanyahay waana qoran yahay waa sida anigu rumaysanahay in ayan waxaan hadda ma aragtay socdaa oo mugdigu ku jiray waxba ka hirgelaynin sababta dadku dad ayaga u shaqeynayay ama ayaga ay dhiilaan oo xataan awood lahayn hadday daacad yihiin aan u dhammeyn oo dadkii kalena aan laga qayb gelin weeye ingiriiska iyo wastiguna awoodda ay u lahaayeen inay dadka bareshar saaraan isu keenaan oo labada miisaan miisaanka iyaga ay ku dhaqmaan oo ma aragtay sinaanta iyo cadaaladda bay noo sameyn lahay laakiin ujeedada ay leeyihiin bay rabaan inay u fusho marka waa markhaatidaa looga jeedaa waxaana daliil u ah waxaa daliil u ah hadda waxaa la yidhi 1000 qof baa lasoo magacaabayaa ayaa qaadar haddii aan taa intaadan gaarin waxaad sheegtay in
dad gaar ah ee shirka ka qayb galeen la wacday oo iyo ay masuul Soomaaliya ka ahaayeen kuwaas oo aan la soo dooranin inta ka qayb gashay oo maamul ah aad markaas eegto waa inta dhulkooda uu nabad yahay oo ilaa hadda wax dhibaato aysan ka jirin marka meelaha ka dhibaatooyin ayaa ka taagan oo dhibaato nabad haddeeta nabad darro ayaa ka jirta meelaha qaar meelaha urur kale ayaa gacanta urur kale ayaa gacanta ku haya oo iyaguna aan ogolayn shirar ka soo qayb galaan marka meelihii nabadda haddii iyagu ay fursad u helaan inay ka qayb galaan shirarka noocan oo kale ah miyeese faa'iido u lehen ummadda Soomaaliyeed waa haddii masalan la yidhaahdo meelaha kale dhibaato darteed baan dadka uga yeerin weynin laakiin ogow dowladahan waaweyn oo labada dowladood arrinta u dirsaday waxay awood u leeyihiin inay dadkaas ay ka soo saaraan dadka masali kara waa la iswada yaqaanaa midda kale hadda masalan waxaa ugu dambeysay meshalaya Khartoum State Khartoum State waxba kagama gedisina hadda goboladan kaleeto waayo wax dagaal oo ka socda male waxaana lala yaabay oo la og yahay xataa sidii Somaliland iyo Puntland ay ku dhismeen oo kale waaye ama waaba ka fiican tahayda anoo macnaheeda aan u jeedin macnaha ayadaha la taageero marka waxa weeye wax walbay sameyn kareen isuba xataa aqoonyahanna ay xaggan ka direen oo ka qayb galay bay u yeeri kareen waay ururay leeyihiin waxay kale u yeeri kareen masalan hadda markii Soomaaliya shariifka iyo dowladdiisa la soo dhisaayay culuma lagu shiriyay ama ku shiray iyaga istoortada xamar ku shiray oo kasoo saarayay culuma la shirinaya ama ahlu sunna ahayn ma jirto hadda marka ujeedada waxaa garanaysaa in madow badan ku jiro ujeedo kale laga leeyahay laakiin arrinta kale aan ugu marka arrinta adiga yar joojisay hadoo raaliya waxa weeye misaal baan soo qaadanaya hadda kunka qof oo la yiri oo 130 dumar bay noqonayaan oo iyaga wax maaragtay lasoo xulaya yaa soo xulaya bal u fiirsadaa waxaa soo xiraaya odayaasha la yiri waxaa ka mid ah ha halo kooxaha qeybaha soo xula waxaa ka mid ah la yiri afartii qolo loo yeeray masalan waxaa soo xulaya la yiri galmudug waxaa soo xulaysaa la yiri muxuu ahaa Puntland kaligood ma soo xulayaan laakiin waa ka mid mar hadday ka mid yihiin ay maamulo dhisan yihiin awood leeyihiin dowladihii ay ku xirnaayeen ay ka dameeyeen siday soo biyeen kenya ayaciddee radaan bay keenayaan waa ido kasta kood ka maqaataar awood ma laha wax dhexgelaayo oranna waa dimantiin isku cod baa tihiin ma jirto marka waxaa soo baxaya yacni cid aan matalin baa soo baxaysa oo haddowna la yidhaahdo maaragtay ma masalaan wax ma qaban kara midda kale waqtiga la siiyo waqtiga waxaa la yidhi hadda hadaad u fiirsato markii laweydiiyey prime ministerkan ingiriiska haddii wax laga weydiiyo la yidhaahdo soomaaliya wuxuu oran jiray wuxuu lahaa soomaaliya ayadaa taladeeda iska leh laakiin haddii laga hadlayo amni soomaali baan lama oranaynin oo waxa weye xoog baa la saaray solutionkii scriptkaas laga soo saara daliil u ah intaan maaragtay shirka la qabanin waxaa daliil u ah baarlamaanku markii la weydiiyey wuxuu ka hadlayay burcad badeerka iyo argagixisada keliya laakiin markii la yidhaahdo xagga siyaasadda soomaalida ayaga awood ule waa markhaati in looga dhigo way ka dhici waayey waqtigu waa ku yar yahay mana masalan loomana dhamma ilaahay laakiin waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala in uu ra'sina calaa caqab u bedelo oo yacni soomaalidu ay baraarugto oo midowdo oo marka ay u bedesho in maxmiyadda laga badbaado maxmiyaddana sida loo soo wada sidii la yaqiinay maaha goboladan faraxa badan oo gobolada laga wada la sameeyey ayaa waxaa la rabaa maraakiibtan security councilka horey loogu saxiixay in marka gobolba uu degmo ama gobol ku dego isbitaal iyo iskuul aan weli lagu dhisin in marka laga dhiso dadkii lagu aamusiyo xabsina la dhiso si burcad badeed iyo maarta wixii kaleeta loogu xiro marka taas waa ka baxay aya shaa abdul qadir aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad nagala qayb qaadatay barnaamijka aad baan kugu mahadcelinayaa aad baad nagu mahadsan tahay sida wanaagsan aad sharaxaadda buuxda aad nagu siisay waya aya wax yar rabaa inaan halkaa ku daro tulwa shaa abdul qadir waa mahadsan yahay waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed i dhageysanaysa dibadda iyo gudaha laba arrin aan ku soo celceliyo inaan u iftiimiyo heshiiska ma dhamma oo sida uu sheekha sheegay dadka haddeertaan shirka ka qayb galay waxa marka aan ku leeyahay way qarsoon yihiin waxa waaye xuduudadii Soomaaliya dadkii sidii laysugu keeni lahaa sidii loo wada shiri lahaa dastuurka sidii loo salaa waxa ayaga ay wataan ay rabaan inay iska sameeyaan horta wax suurtagalaysa maaha ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda
وحان أشيغا يا لبضا بقول شن إيا لواتنك محمى لكن وحان رجينا يا أنا نجعلها سيدي أنا حلبانا دي أقوه الرئيسي يا كجري دولتي عبد القاسم حلبانا نكاها وزير كوحينا نكاها دولتي عبد الله يوسف علي كيد حلبان بان كاها دولتي شريف كما نجرني سياسين واحد وحا وحلو قصو حلي وأن كل ميت صلاة دينتا وقاسيادا ملاقيادا إمامكا قلوه البابا هب قبيل هب قبيل ولكن وناكسن ما دام إباشي استقانو هدي تروه اللي يراهدو لابد بقول شاني لو أتاك بقول كيبا صدن أرنتنا للربعين اللي أفضوبا وكونكا القفل لغسو سارو لابا أرن بواك الدقايا وعربعين أعلم يسترو وحاواية ومدى صوماليات وحي كو إيمان كرتا وحكو قبسن كرتا بارلمان تريير أو تريير وكو إيمان كرا إن أيجا أي صوحشان كو قضب كلابات وحربا إنا كهد للدستور كا أو اللوطن مين لفتقيس للربا إن وحلو وحليو قولنا ماذا حبرنان إيا كوة كلابا وشان مدولي مبتقى أي صومالي دا إنجريس كا كسو نحطوري إلا يبرع البلد يهيم الإيو هل كاسر كحيرا إلا دادك كلي ما حدود دي صومالي وكلمقين قبلة دي صومالي وكلمقين صومالي أفرت قفه قروه سقوتك تيماها مضحظة إنتا معها لكن وحبه وحاجرة دولة دي صومالي دا ما أنت مضحظة كجوكتا إيا بارلمان بارلين هاي أوجيرا فردية عاصمة دي شرع كستنا إلا مريو أيه جرتا إنت اللي جاري حل اللي جلوه يري هاي سدوا شخص هو رنتيس حل اللي أسقوا ير هدي الربو إن أمضى وحلاو قبتو إرجس هو مهم لكن مركز هدي الربو إن وحلاو قبتو أمضى وانقصينه هدي الربو أمضى إن وحلاو قبتو وإن سدا أيه جربان ما هنا أمضى سياسيين كذا وإن لو ما ذهبنا يا لسلو عالم كنا نلاش قيان أننا أنا أقولنا إن أنا سدوا نكسب وحنا لو قبتو أمد هدي لكن نقطة وحبان إدي يرنينا شركا هداي وحكا إلو بأكوري شرر بدل ما نحن سيدي يتبكي سقالي يتبكي إلا تنكيك ما نحن يقول دمي سلوات تنكي يتمت كو إلا تنكي لبي إلا تنكي شرر ير ير يا الله لنكالي وحلا لما يسترسي هيا يا ماشا الله شاقي يا دولة عالم كلسو استاقين إيو إنكا سوماليا إلهي هرته سودو ويو لا تقنطوا من رحمة الله ولكن ولي ويد من تاعي لكن عبد الريق ها مركز دستور كان صار لو سو خولين لو دمين بار حل بالدنا اين السياسيين تودي اي اي سو خولنين يو وغاسيدو دي سلادين تودي اسمدا او ادياسه اسمدا حتى سو خولين ولا دباته بدن باكي ايمانيس لكن شعبك الصومالي هرو ودالي وما بان دال كلا دباته كلا يا دغال كلا ما بانا taa ku baahin cid doonta qabsato wadankii cid doonta gumeysa ku sameeyso waxay taageeyeen nabad inay helaan iyo nolol wanaagsan waxay ka doorbidayaan dhibaatooyinkii ko la atagsan ay ka badan soo haystay marka soo uma muuqato shacabku inuu markan u baahan yahay cid cid ala cid doonta haatay cid maamul lahay taas lama dhigi karo cid doonta ha maamusho meesha markay faran laga qaad ay tahay ama jaantaa rogan dalkan iyo dadkan ilaahay bay leeyeen سي الحنتة وما على الله صوماليا ودل جرة دت كربا ماذا حدا قاركود إروان دل كإني أديك سدان وش قيّ دولة ذك له دت كربان إني يب سدان إيه وحلي هاي سدا لو بيجايا معها أرنك دتكو وي ربان نبت قليو وحبرشو عافمان يا أمان الله قال لكن هذا الدولة ده أنت أجرتي بلوين كان وحفي على أبني قال لك قبتي ما قرتي دك يقولون ده كسر رغدين وحبا هدي الله يسسي كاشا ده حلقة كل جورك ترتيش كل مصاص عضا هدي برلمان يرلا قصو دورش الله قالوا ودك جدي يسوا إحنا لو قبتو أي دولة ده عالم كده عاد كيهين سيدا وهداي شيخ شعير سياسي ده مركي لقى حد لا يبغى الله يه وسومالي ده حاطة مستانة اللي رداي نقالها بدنا أي دولة ده عالم كأفكار نغش شيء يعني أي سن سومالي جودي ده وده قلينين وحير كسو جار هدي الله ما ذحب نيو لكن لا لجوا ولا لشير كريو أرموا دفرح لو قال سومالي ما توحي أبا هنتاي إنف إنف ورنتا دت قوة دالين لكن وحير ربان وحيكم بتاع لكن ما هتاسو كل عدرب تعلق كنتم أنهل ما
ويا كل قد كترافن كواح مر بسوق اللي دونا يسوون أقوياء هن آد وقول دندر إلى الشركة كدا عي مجال لندن إسلام كان في كرب بدن كقبيء واللي ما نيراده كل أوسوق نقد كتوك سوق اللي إن عبد الحكيم أيام مر كان سؤال شعب الدنيا عبد الحكيم شركة وحبيك صب وحكم يضها إن أمني أمني قام سدوا أصل هذا مر بحول الله قبل كره إن أمني قوة أكثر سأني قلته معي لي إن Soomaalidu waxay weheleeday wax liiraada ay caadeysatay in mu'arad qof walba Soomaali waa mu'arad wuxuu asaga duu ka dhaxmuuqan meesha waa mu'arad marka amni waxa weey kali wax lagu qaban karo waxay tahay in mahniyad dadkan la galiyo dowlad dadkan waxay u baahan yihiin uma baahna kaliya way kaliya wax lagu qaban karo amniga waxa taa waa in dowladaha la soo dowladaha Yurubiyaanka yimaadaan waxa ku qabsan dhulki baki dadka dowlad ingiriiska haddii korna waxa ka soo dhalisay Liberia Sierra Leone way qanaan inay xal u helaan dowlad baabacsan si ku soo kicin lahayn waa dowlad weyn dhaqaalaheeda wadato militaryadeeda wadato waxa rabtana ma siin karto Soomaaliya maadaama ay ku jirto 20 sano oo jahwareer ah dadkii ijaahuraysay yihiin in qoonin waxay rabaan iyo waxay rabaan waxay rabin iyo waxay rabaan marka waxay u baahan yihiin dowlad weyn oo adduunka kala hadasho oo military xoog leh la keen ma aha military kaliya Uganda iyo Burundi kaliya inay qaban karto Soomaaliya marka waxaan u baahanahay dowlad weyn oo dadkii sidii waagii UNSAM oo qalay inay yimaadaan dhulka la dejiyo oo meel ciidan la geeyo meel walba Soomaaliya ciidan la geeyo si dadka aminigood loo sugo dadkan dadka jahwareerinayaan sense al-shabaab oo kale in laga saaro dhulki laakiin maadaama al-shabaab intii meeshii joogto ee qarxinay Soomaalba bambadhigay Soomaalba waxaan u baahanahay in dadka laga qabto marka way aad baad u baahan tahay in Cabdi Xakiin kulli qad ka taraafka ay rajaynaynaa inuu daawado kale isaguna oo aad barnaamijka naga qayb gelin lahaa uu soo galayo oo aan rajaynayo in barnaamijka naga qayb qaato balse Cabdi Dheeg ayaan ku soo laabanayaa Cabdi Dheeg shirkad lagu qabtay garowga go'aamada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya lagu maamulo 18 gobol oo xurmo qabsadada wixii ka dambeeya Ingiriiska waxa sheegtay inuu qaadanay inuu qaatay dhowr arrimood oo ahaa jararka ka soo baxay garowga kii ka soo baxay Kambala iyo dhowr xawshiro oo markaa uu soo keenay oo isagu gacanta uu ka qaatay marka taa maxaa leedahay marka maxay xal u keenay ka taa Soomaaliya waxa ama 18 gobol hal qaato ama sideedii tobanka halqaata ama sagaalkii gobol jiray sideedii gobol hore halqaata ama sideed iyo tobankii halqaato waxaa muhiimadda ay tahay tolwa dibka jira waxa weeye horta sharciga iyo baarlamaanka noo degsan dastuurka annaga ma ku dhaqmeynaa hadii la soo mariyo wax walba shir waa la qaban karaa garow principal Djibouti baarlamaan ayaa jira xamar fadhiya oo sharci dejinta iyo fulinta ah wixii hadii lagu dhaqayo dastuurkiina dhamaanin lagama hor dhici karo saddex dhibaato ayaa jirta meesha waqtigiyo yar qolo dastuurka madax banaan iyo qolo kale oo la sameeyo saystaan waxaa jirta waxa waaye xil dhibaanadii baarlamaanka oo lagu soo celinaynin waxan dibadaha lagu soo dhoobaya waxaan ku sheegayaa inaana runta la iska indha tirin ama 8 gobol hore lagu dhaqo ama 18 gobol lagu dhaqo wax dastuurka marka uu dhamaado ama waxan aan sameeyneen hadaan baarlamaanka iyo sharciga loo celin wax walba talwa waxa xukuma sharciga sharciga hadaan loo marin ama aanan lagu celinin wax soconaa man waxaad moodaa special envoy ee Soomaaliya ninka la leeyahay mahiga iyo dowladaha caalamka xoogaa inay yara ma aragtay sharciga baarlamaanka laga leexanayo xoogaa yar aniga waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa in wax walba ama hal la diido ama hal la ogolaado maadaama madaxweynaha prime ministerka golaha wasiir kulli baarlamaanka ay dhaleen ay sharci ku yimideen waxaan lahaa talwa in sharciga ayaan jeclahay in wax walba la soo marsiiyo lagu soo celiyo saasi ku dhaqan geli kartaa waan gartay in Cabdi Dheeg shirkadu soo bilaabanayn mudaharaad ay Soomaalidu sameysay
إكلي سوهر جيدة شركة ولي يوضا اللهوبين وآمادا كسو بيحي دونا يوحا أيهين مركا مثل هذا مركا مضاهرات كهذا الشركة وحوين بوكتري كري مستوى عدد شركة مضاهرات وحوها من اللي تكسمي لك على سعنين شركة يوحا كسو بحي وأنا جي كوب اللابي هذا الكي مركا هرا وحا كوب اللابي شركة لابد لباتبا لابا أرنبا شركة واحا بارسنا أيضو أه وحا كسو بحايا اللوغين وراقة أيا جرا وراقوين بدن أو لدادي دالكا يوكي مقالة مدى حديثة لندن دي بدها مسيجة بدنا كي يميد بنام بحا وحو كل عاي دادكا سوماليات وادد في عواي دي باتو ينكا يري الكو اسكايستا وحاواي والاقا بحايا إن شاء الله لكن مسيج كي بحاي يا أها مسيج أه وحانا لقلينا يا محميات أيضا أو أي دمنته يقولي بأندر تيبل واحد أي شركة قرصين شركة أنا أقول يقولوا مقدارهم كل شيء سدي شركة هرا ولا قبل تري دولة إنجليزية دولة عالم كذا ده إقوى تان العجب بضم بالغوية بوهاي دولة قدر سعودي دولة الخليج دولة أنا جن نجد جابي وإحنا قبل كرا وإحنا سين كرا جامعة عربتة ولقيت بدك الوجه كل جن ومدة صوماليات أنا أيجا نكسر رمانين وحن شركة تكاس أي أصوب بنام بحين وحوي إن يصير هذين أمد الصوماليين وارتباط جليان مانتا مجال ديني بالغشريا لندن كبنا بحا أمد الصوماليين إذا كان متلايسين لبات شركة كسر صعدة كبنا بحا يدتك كجهر تجين أو عزلين مجيء أمد الصوماليين إذا كان قاضي إذا كان مانتا جوكتين كسو بنام بحا شركة هرتي سماشي شركة الوخبانة عليك الصبحي وانتقي وانا الاركي تي في ذا لانا ويجوغين بنام بحا وحي لهايين مؤبانين صوماليا إن لك لقوي وإريفي عن صوماليا إن لصوغلو لك لقيب صدق مؤبانين صوماليا وحل صوماليا وداد مسلنا وداد حل أفيق له مركا إريضا وحي كهر تقايين مركا لرسي بوالديك را مركا بنام بحا سوى لديك رأيو ضد وحل السعودي أو أيضا أورك كم الجيران وما شاء ما إيسان أغيين ويكسوا بحاي وحيلا نباتا سوسعوتو كورتغا سينا والوقع ذلك رأيو شركة أيضا يين لما سوى الوقع ذلك رأيو مركا لكن شركة أيضا شركة صومالي لوقع بنجري واللوقع وحيابا كسوا بحاي وحيابا لوقع حالي دونو كان إنجليسي كان لما أغيين ضد إسلام مركا أيضا أغيين أيضا وحيس أمنسية وحيابا فارا بضان إسلام مركا المظاهرات أيضا مسج بضانا بحنك ويرونكو شيء مسج marka u jeedada waxa laga marka uu wuxuu daraba haa waa laga hortayaa ana laakiin hortagaas wax diyaarsan baa markaas daraba meel isna waxa uu sheegay shirkani markii la qabanay conference-ga in waxaan hore u diyaarsanaayeen marka shacabku soo wax diyaarsan hatta hada ma sid jiraan ma sid ka qaban kara may ayaga message-ka ay heleen dadka siyaasiga raaliga siyaasiin ma aheyn shacab bay ahaayeen dadka haday siyaasiin ahaan lahayeen waxba kale reebo lahayeen مسجد كل جرسي واحد اللي يري ضبة حتى في إيه دول ده عالم قد ضبة وشقية شعبك الصوماليات ولا جهوريري ولا بهدلي دجال اللقليي ولا وريري ولا سوجلعي دول ده عالم كره حتى تان مركي أركان إن الجلع سنة يكون إلا تصله يا عد والبربته حلقة نقالها لمرايا نقالها لكن سي أمليان معها بين بيس الشيء ودنك عدل ماها ودنك ودن صوماليات واي دل صوماليات واي دل هاله مركز شعب كان مساكين تأوالا قليي سلو قليي بقى بنام بحا أوالا قليي واي عبد الحكين هاي هاكو درس رئيس يعني وحا إسلايا هاي شركان لما أغيانو حكا صباح هاي إلي دول دهان ووين إيقا قوان كود وتين وحي هاي إمادة وحاني شاقنا قاتا wixii kasoo baxay qof ogaana ma laha wala dowladan ogeyn wala maamul goboleedan ogeyn waa wax iska cad oo u jeednay in liiri shir baa la qabanayaa oo dowlad ingiriis oo qabanaysa waa inay imaataan ajenda ku imaanaysaan oo waxay tahay shir looga hadlayo arrinta soomaaliya marka qof walba soomaali isu weydinayay oo taas oo propaganda ka imaatay meelo badan oo ah in dadka loo wado soomaaliya in loo wado mahadnimad in la geliyo سودان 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 سود
أنا وحي إلا تهي إلا سومالي أباحت أين محلمية تلكليو بكي وحا أباحن هاي سومالي دات مدوك سود أحجير جاهوري رلاتان سانو إزدليسي دات كي قوان غاري كارين غاجة دي سيزا إيتي مالك وحي أباحيهين دولدو ووين أو قاعن قبتا إنتي كبحيسو problem madan ee dadkii dib loogu soo celin lahaa maskaxdoodi ila dadkii maskaxdii wajaha wareerka markii qof ku dhaco gaajada ku badato wuxuu sameeynaa miyaqaan tii hadana ma haysto waxaan baahanahay in laatan sano maxamed aan la galiyo si dadkii wax loo baro ifaamaan wax loo doolni mada bagal hal dhiso dad loo diyaariyo oo wadi lahaa maamulki لكن هناك فرقين يكون جرتان ما مثلا مركز الصومالي العربي ده فرقين يكون جرتان يعني أنا قلت بقولكي ولا واتن ويكون جرتان Somali Republic ka loo gudbaya waxaan qabsan karnaa hadii si sax ah dawladaha caalamka waxa qarsoon intana laga daayo si run ah nalo garab istaago dawlad yar ayaa dad ka soo bixi kara waxa caalamka la garab istaago sidee damacsan tahay wax loogu qabtay markaa waxaan wax ka mid ah horta waxa ciidamada la sameeyay waxaan loogu qaban kara تلوى ودنك نقالو بهاي أنا ودنكينا ودهاي وودن برواقو في عن فيرجن وحا وحنا لو قبل كرا أنا مقدشو قده إذا شرك إنتنا لو قبتو نقالنا لسيو يا وحا صور لسكرنا وحا والبو دولة ير يا بارلمان ير يا صور لسكرنا أنا وحا نباهن هاي نقالها شقا إنا لو أبورو نقال إن لجليو فربذا نقال فربذا إن لجليو شقا إن لو أبوره وحبرسا إن لسيه عافماتك إسبتال لدي إلا إيا قبل لدي داد يغان هاي أنك 8 مليون 6 مليون وحان لغو قبل كرا بقول ودموت بها لقلي وحلو قبتي وحلو سمي هدي دا عب إيه كتاي دول دها عالمك أيغو مسلا حد دو دا هاد درتا في سنايا أيه حدنا ولي وكعج جديد يا أريت الصومالية لكن واحد مودل لوسوجيس تحد وكفى إديس ومت الصومالية لكن فرصدة من كفى إديس تان قبل كم يوم برامج كذا سو قرني إن برا إنه حنقصه قبل كم يوم دولنا قطب قطب بيا وآه كل شركة وحكم إذا وحبي لقى سو صار إن على دجال إنك إن برع البضيع ده أريت أصلية ده مثلية ده مركب برع البضيع ده أوكله وحروق ده قال مكرا إذا ما أجنبي هو بطل اللي هو مثلا إذا ما دي بطل الصومالية أيه وحكم ما كره برع البضيع ده waxaan leeyahay tababar hadii la siiyo oo dhaqaale la geliyo maraakiibtii la keenay ciidankii badda way joogaan anaga wada keenay ku ilaa sanad baabaasan yahay ayaan dhawayta sanad guuradii sudanaad aan arkayay oo ciidamada 28 meel ma aqaan oo ka soo wareegtay ciidanka oo lagu sameynayay sugunta liidan daawanayay telefishinka Soomaali Journal ka daawanayay TV ka qaran waxaa wax lagu sameyn karaa ayada oo dawladaha caalamka bura dawladda Soomaaliyeed ee jirta ciidanka badda in la galiyo dhaqaale ayagoo wada jir ah in ay hoos qabtaan arin kale rabaa inaan ku sheego dawladda Ingiriiska shirkadan lot insurance iyo maraakiibta mar waxay soo jeedisay dawladda Ingiriiska caalamka ka codsatay hadii burcad badeedka wax aad ka qaban weydaan loo fasaxa dad hubaysan inaan maraakiib saarano arintaas waa la diiday lacag badan koos badan dhibaato badan ayaa ka imaanaysa marinka soomaaliya maadaama gacanka badda ay maraakiibtaas aad u maraan waxaa wax lagu qaban karaa jarnaal galaal ayaa ka hadlay hadda koor waan xasuustaa BBC-da waxaa wax lagu qaban karaa dawladaha hore u maray sida ingiriiska iyo norway iyo dawladaha caalamka maraykanka nato maraakiibta iyo qalabka casriga ay hayaan laakiin dadkii Soomaaliyeed Puntland Somaliland dowlad Soomaaliyeed gal dadka shaqa inta laga soo kala qoro ciidanka badda la howlgeliyo maraakiib kastaba la saaro ciidankii badda in la xoojiyo Soomaaliyeed shaqadana ayaga iska leh hadii laakiin aanan wada jir loo qaban
عيدن كأننا نعتبر يريها ولا نقال يريها وايح ما قبل كانوا قالوا لنا أكون أملاها عبد الحكيم هاي بحط قدر إنسان داري أنا جب ماشى كجدونا على أنا عبد الناصر عبد الكريم سيف إن هاد برع بذاتك يا أبوري بهذا برع بذاتك بكي أدون كيو أن وح مراكيب أدون كل وحي وجوكان هاي بها صومالي ما خبتان يقول أول درع إلي وحلا درع أنا برع بذاتك أنا ما أول مركب ألوخ بصنع أي العقد ترزيجك حقيقة ما تلعت لسينا اللي ما كان برع بذاتك سوء وجد بيان كونكشن كذي يعني مركب مركب كل قطه مركب كل قبس هذا العادي حقيقي لو جد بيان ممكن برعات بذاتك وحق قدم بيا مركب دولة ده شيء دولة ده هم وين وأنا أقول إن ما الله ده مركب عيد ما الله سمعيه وبدأ وصمال عليه ده تصحح تصوي أيه مركب ديره ما إني دولة ده هم وين راشي أنا قطه مريكان أنا قطه إنجليز أنا قطه فرنسي كله وجوان حبا وجوان سويد أنا جوكتو قالوا البا جوكتو يوروبيان كورن مركب ديره ما إني حكي قبطان ويسهل أنت لكن أنا ينوجه وريدين ليين برعات بذات كلا ديرنا إيجان إيجا قدم بيا كوميشن إيجا قطان إيجان أورين إيجان وشقيك هذا الحس مركب واحد كم ده جهورك لوسا ودي سوماليا هل سكن وحشرد ها هل سكن وحنا بكرينا وقدر الدولة ده عالم كوحن كانوا كرمنا نمك بده حاله فينا هي دولة ده عالم كا دولة ده هي الكفار إستي إن أيجنا وحلاقة تلفت قدر كوانا وبرع بدات كلا أو نقاله ودن ككوه عدو وكل ما يستطع كلو ما يستطع ويا وإن مركز سيفي على لوس ودي جيستا وحلاقة قبطان لبنان. واي أدبض ما سنتين واي قبل كده برامج شيء ينسوقان. واي هذا وديال برامج كأن مرتدى يتدوبات كان وعن ما أنت أقوس وقاعد ديجيني إن مرشين شوفوا لبعض أي مجال لندن إلو كمرية سوماليا إسر مركز اللوجا أربعين سنة يا ريما سوماليا إسر مركز راح كان لا ينقل قيم قاعدة نجين مرت شرف أو توقيع مدن واي كم ديهن عبد الحكيم عبد جامع عفرتاج وسوى مرتي نوقتي من ذلك سويدن إسلام مركز نهات جوجا مجال لندن يسيدو كله عبد الكريم حسن عبد الكريم ناصر عبد الكريم ناصر سعيد سيف وسنو لو يقال عبد الديك وقدوميا إن ما يسبورت هذا اللي يرى ده ذلك إن بقرتو يد إنجليز كا يسيدو كله فتك ترافق أو تتوس المجال أصلا المجال في مقدار البرنامج كا شيخ عبد القادر محمود يسيدو كله وحناد وحماي إن يسيدو كله قوية كله وصل ديار وبرنامج يروك في مقاطو قد ترافق أوسو جري واي سي مكاسو برنامج المجال في مقاطو يسكون عاد بروح حنا هاي وقت قالجا وصلنا للسي أي عاد بروح مات علينا لما عندي مو حنا ذل عاد بروح ما سنتي الوقت اللي نقالجا ما سنتي واي هذا وده البرنامج كني أنت تقوس قبل قبل لا أنا قلت له وياك ده كذا ده هنا يا لك فرصة ما نسي عدينا يا نور فدي أنت على برامج كان بنا في كلامي ده دي على أول ولا أول في دوار كسر صعود أنا مركز في كل دونه وحنا لنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.